warsaxaafadeed kadib kulamo in muddo ah u socday xubno badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in la gaaray xilligi si dhab ah loo sixi lahaa hanaanka isku milanka taabagalay ee hay'adaha fulinta ama xukuumadda iyo xeer jejinta oo ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya taasoo ay ugu wacnayd guddoonka baarlamaanka oo garan waayay shaqadii ahayd in ay jiheeyaan in lala xisaabtamo xukuumadda la baritaaro sharciyada muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya taas oo beddelkeeda ka doorbiday danahooda gaarka ah iyo inay baaqi ku sii ahaadaan xilalkooda waxay hay'adda fulinta ay marin habaabisay siyaasadda arrimaha dibadda waxay xukuumaddu gashay heshiisyo caalami ah oo aan loo marin dariiqa sharciga ahaa laga talagalin garyaqaanka guud kuwaas oo qaarkood ay iska hor imanayaan isna burinayaan waxaa la baabiyay ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya waxaana cadawga loo loogay saraakiil geesiyaal ahaa taas oo Soomaalida oo dhan ay marqaati ka tahay sida ay dayacaday ay ku dhinteen cadawguna ay ku dileen waxaa ciidanka hurmuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn hab dagaaleedka kooxda qawaarijta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah kuwaasoo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayeynta ciidanka keliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa waxaa la bilaabay musuqmaasuqa hay'adaha dowladda dhexdeeda iyadoo la abuuray shirkado gaar loo leeyahay oo aan ku iman hab daah furan kuwaas oo qabanaya adeegyadii dowladda ay u xilsaarnayd iyadoo ujeedku yahay in lagu naasnuujiyo shakhsiyaad gaar ah oo saaxiib la ah madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa si baahsan loo qaatay dhulkii danta guud tii oo xitaa aan laga maarmi waayay in la qaato ama dadka laga saaro xawaalo ay ku asnaayeen dad badan oo Soomaaliyeed oo qiimo leh kuwaas oo qaarkood u geeriyooday in ay u adeegaan dalkooda bulshadooda kana qayb ahaa difaaca dalka xukuumadda fadhiidka ah ee isku magacowday dan qaran ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ku guul dareysatay hirgelinta ballanqaadyadii iyo qorshayaashii ay laba sano ka hor baarlamaanka soo hordhigeen waxaana hay'adda fulinta ay horistaa ku sameysay haween Soomaaliyeed oo lahaa hami sare inay hoggaan ka noqdaan qaaradda Afrika iyadoo u danaynaya maslaxad ay leeyihiin dalal kale waxaana ugu dambeysay Marwo Fawziya Yuusuf Haaji Aadan oo u taagan madaxa midowga Afrika taas oo si aqlabiyada ay isugu raaceen musharaxnimadeeda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya balse ay si cad uga hor yimaadeen hay'adda fulinta oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxa aanay waxba ka hirgelin heshiis ay saxiixeen madasha wadatashiga qaran kaas oo qodobkiisa ugu horeeyay ee doorashada la xiriira u dhigayay in doorashada dowladaha hoose ee dalka la qabto 30 June 2024 taas oo haba yaraatay inay dhacdo iska badaaye xitaa aan la arag wax soo hadal qaadaya xubnaha doorka ah ee golaha shacabka ee qayb yar ay ka yihiin xildhibaanada gadaashayda taagan waxa ay ugu baaqayaan guddoonka inay ixtiraamaan shuruucda iyo xeerwasaadka u yaala baarlamaanka oo aanay isku dayin sidii hore u dhici jirtay inay carqaladeeyaan habsami u socodka howlaha shaqo ee baarlamaanka iyo si uu waajibaadkiisa u guto waxaan hadalka intiisa kale iyo khudbadii madaxweynaha ku saabsan aan u dhaafayaa xildhibaanada kale ee gadaashayda taagan si ay u sakan gareeyaan soo dhawaada usoo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas